magacaygu waa Khadiija Axmed Ibrahim ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada ururka haweenka waxaan maanta qoraxdan u taaganahay oo saaka 12 aan u imaanay inaan soo dhaweeyno madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan leenahay madaxweyne oo ku soo dhawow Jubbaland waa meeshaadii waa laga jecel yahay waxaan dad meeshan taagan waxay u taagan yihiin inay ku soo dhaweeyaan waxaan leenahay waadna anfacday mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo laabo mudan madaxweyne waa maalin aad qaali u ammaanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii dawlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ha guulaystaan leh insha Allah guul maanta waa maalin guula waa maalin magac noole waa maalin taariikhda geli doonta
celiyo guud ahaan dadka reer Jubbaland xukuumadooda shacabkooda baarlamaankooda odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah soo dhaweyntii aad u qiimaha badnayd ee anigii asxaabtii ila socotay ay u soo dhaweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo mahadnaq kadib waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray waddankan deriska nahay Kenya iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah beesha caalamka dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ah odayaasha dhaqanka ganacsatada iyo dhalinyarada guud ahaan aad moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho amni in la helo iyo inay hore u socoto waxaan isleeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ah faa'iido badan iyo guulna lahaa waxaa baryahan aad uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxa la yiraahdaa xadiisu shuhur saaca doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan yiraahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyay iyo muddadii loo qorsheeyay iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taalo guddiga doorashooyinka iyaguna ay mas'uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo sida wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin in shacabka iyo mas'uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadas ah una taalo Jubbaland dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadawga wali ku jira taasoo kulligood marar badan laga hadlay reer Jubbaland ay yihiin cidda ugu horeysa diyaar iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ku leeyihiin qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay inuu sharaxo doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaar u kooban cid ku xadidan waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu sharaxi karayo wax dooran karo la dooran karo laga bilaabo baarlamaanka iyo la madaxweynaha waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee la soo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga sababtoo qof kasta oo xildhibaan noqonaya ama madaxweyne isu sharaxay ama mas'uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaagaa jiray iyo meeshuu maraya ka sii bilaabo iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii shabaab deegaanada lagaga xoreeyay kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin noloshoodu sidaad aragtay ay yihiin isbeddelka ku yimid ayna maanta jirin wax colaad qabiil isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan in la wada ilaaliyaay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyay oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhaxeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeynay haddii ayna bulshadu ka shaqeynin lama gaareen midaas waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqeynaay inay tahay waxa inoogu wanaagsan aad baad u mahadsantihiin
waxaan rajaynayaa inaan shaqo fiican inoo taallo ilaahay waxaan ka baryayaa gugaana inuu si fiican loogu sii wada da'siiyo ina tuso iyadoo doorashadaasi nabad inoogu dhacday midnimadeena ay muqadastaa la ilaaliyey aan hormuud u noqonno iyo tusaale Soomaaliya maanta meesha u soconaysa siday tahay aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.